labada xisbi mucaaradda wadani iyo u cido oo maanta shir jaraa'id si wada jir ah ugu qabtay xafiiska xisbiga wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ay sameeyeen guddi ka kooban labada xisbi oo ka shaqeyn doona dabagalka golayaasha deegaanka Soomaaliland iyo maayirada dalka shaqada ay u hayaan ummadda mas'uuliyiinta oo arrimahaasi ka hadlayna waxa hadalladoodii ka mid ahaa waxaan nahay labada xisbi oo mucaaradka oo xisbiga wadani iyo xisbiga u cid waxaanu ka shaqeynaynaa hawl ay tahay dhammaantiin inaan ka wada shaqeyno oo ah inaan waddankeena dhisanno wixii inaga khaldanna istusaalayno farta isugu mudno marka waxaad la socotaan muddo hadda laga joogo 27 sannadood inaynu dowlad madax bannaanahay waxaad la socotaan in magaalooyinkeenii dib dhacsan yihiin guddiyadii aynu dooranay iyo koonsaladii aynu u samaysanay iyo maayaradeena aanay waxba inoo qaban sidaa daraaddeed waxaanu bulshada reer Soomaaliland u soo bandhigi doonaa barnaamij aanu ku dabageli doono maayarada iyo guddiyadooda iyo wixii loogu talagalay inay noo qabtaan oo aan qabsoomin iyagana ku baaqatay oo ay noqdeen dad ka gaabshay hawshoodii. Ogeydeen, shicibkana waad ogeydeen in dadku ka qaylinayaan golayaasha deegaanka ee gobollada oo dhan. Waxaa la samayn doonaa haddii Alla yidhaahdo waxyaabo fara badan oo soo socda uu ka mid yahay. Film documentary waxba laysu qarin maayo filmkaas oo ka sheekayn doona xaqiiq ka sheekayn doona si dadku ugu qancaan inay golayaasha deegaanka ka soo baxay aanay ku celin dadkii ay ka yimaadeen wax xaqiiqa ama horumara sida awoodeed way soconaysaa hawshani guddiyadani intaasoo kaliya ma xil saarna wax Alla waxa dalka ka xumaad oo dhan bay ka shaqeynayaan duwan guddiyada hore labada xisbi iska kaashadeen ilaa heer madaxweyne guddiga heer guddoomiyaha lahayd guddidan waxay ka kooban tahay 8 qof oo labada xisbi ah dan ku horeeyo xisbiga wadani xasan maxamed dhiilood faadumo saciid ibraahim yuunis axmed yuunis iyo nuuradiin ibraahim oo cabdi xagga wicidna waxa weeye maxamed cali muuse jiir cabdiqani ibraahim salafo aniga iyo cabdiweli xuseen gambiye yuusuf kayse cabdilaahi guddidan shaqadeed waxay noqon doontaa u koorgalka iyo soo qiimeynta inay research buuxa ka soo sameeyaan wixii ka qabsoomay wixii qalad ka dhacay 5 sano ee golaha deegaanka golayaasha deegaanka ee dhamaatay wixii uu qabsoomay iyo wixii qalad ka dhacay wadanka inay dadku soo bandhigaan guddidan cidna ku xumeyn mayso cidna si gaar ah u qodimayso laakiinse waxa ay u goolkoodu noqon doonaa ama ujeedadeedu in caasimadeena Soomaaliland ee Hargeysa ay noqoto mustaqbalka mid la mid ah caasimadda waddanka Rwanda ee Kampala oo la yidhaahdo naanisteeda clean and green deegaanku ma yihiin kuwa guuleystay oo wixii ummadani ay u igmatay ku guuleystay oo qabtay ma yihiin kuwa ka turjumay wixii loo soo doortay mise intaa way buriyeeno waa kuwa ku sifoobay inay noqdaan musuqmaasuq waa 6 gobol oo dhan waa laascaanood waa ceer gaabo burco saaxil Hargeysa Boorame waxaanu ka bilaabaynaa haddaan si yar faahfaahiyo talaabada ugu horreeya aanu ka qaadinay Hargeysa waxaan leenahay golaha deegaanka Hargeysa waa maxamed kuwa musuqmaasuq ku fiyooyeen ku sifoobayba ma kuwa shaqadii qaraankeena loo doortay qabtayba waayo sidaad ogtihiin 3 xisbi bay ka yimaadeen iyo xisbiyadii haray golaha deegaanka sidaa darteed waxa muhiimaddu ay tahay xisbiyadii soo doortay xil dhabaanadani inay iyagu xakameeyaan oo ummadda ay ka qabtaan waxaan furi doonaa petitionki shantan degmey waaweyn Hargeysa waa la dhigi doonaa iyadoo aanu baarlamaankana la horgeyni doono 5,000 qof ee kalsoonida kala noqon lahayd golaha deegaanka kan Hargeysana kuma koobna ka berberaa ku xigi doona ka burca ku xigi doona ka boorama ku xigi doona kadibna waxa loo gudbi doonaa laascaanood iyo ceregaab guud ahaan shacabka reer Soomaaliland gaar ahaan ganacsatada waxaanu ku codsanaynaa inay xisbiyada arrinkan kala shaqeeyaan oo wax weyn kala qabtaan si ay Hargeysa inoogu qurux badnaato haddaan tusaale yaro kooban idin siiyo waxaa iskalay businesskii iyo dowladnimadii magaalada Hargeysa shirkadaha qashinka ka gura saxaafaddu tahay waxaan u malaynayaa way ka baraadlaaday welina research kumay samaynin waxaad arkaysaa 5 degmee Hargeysa ee Juun Koodbuur Axmed Dhagax aan intaa ka magacaaba shirkadaha qashinka ka gura magacaysamaystay profit baa laga doonaa bal adigu ka waran caasimadii Hargeysa oo laga doonayo sidii loo nadiifin lahaa in faa'iido laga helo wixii xog ah ee ay ka hayaan dowladaha hoose burco Hargeysa Boorame Gabiilay waan arkaynaa habeen walba TV-da iyagoo ka qeylinaya shacabka guddidaasaa la soo xidhiidhi doontaan
waxaan sameyn doonaa email aan sameyn doonaa iyo contact person isban sameyn doonaa dad aan la soo xiriirdan adduun ilaahayda saxafadan iyo qoraal soo gelin doonaa su'aashi cali baan ku noqonayaan yar doonayaan yar kale garay waa run sidii nuuradii sheegay waxaan cashar ka baranay dhalinyaradan imaka anuu bergi waxaan ahaa ragii wololeynayeen dhalinyarada xeeena qodobada hoos loo dhigo 25 daada laga dhigo dhalinyaradii way ogtihiin markii ay meesha galeen wixii ka dhacay imaka waxaan adkeyn doonaa hadduu ilaahay yiraahdo oo madaxweynaha iyo labada gudoomiyaha isla soo qaadeen in kriteriyada la adkeeyo oo reeraha isku soo raacay musharax haddii musharaxa isku soo raacin kriteriyada buuxin waayo in reerka lagu celiyo oo la yiraahdo reero uu soo bedesha kani maaha kii buuxinaya kriteriyada maaha maxamed xuseen jaamac star tv magaalada hargeysa